halkani waa Abuye Media Show. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ما أنتي تاي بيشة طبعا بالسجالات لبضكن إلا بعتنك هل كان وحام أفادنا إنا نقارسينو داخذي أيو صوت لقالين dadka walaalahooda ee wabiga shabeelle saameeyay ee ku dhaqan degmada Afgooye iyo nabaaxigeeda United Somali Support horumarinta bulshada la dagaalanka gaajada iyo jahliga ayaa maanta waxaan siinaynaa dadkii wabiga shabeelle saameeyay ee ku dhaqnaa labada xaafadood oo kala ah Raqayle iyo Daafeele waxaan leenahay dadkii wax soo gaarsiyay aad ugu mahadsantihiin oo ugu horeeyo gudoomiye Cusmaan Sheekh Cali Ahmed Sheekh Cusmaan Abdul Qadir Muudi Maahi Cali Cabdi Baab Muhiidin Sheekh Umar Jambaluul Muqtar Noor Macallin Yusuf Abikar Cali Cabdi Rashiid Maxamed Abikar Matoore Maxamed Ciise Diini Maxamed Abikar Maxamed Cabdi Cabdullaahi Shaabdi aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidoo kale waxaa halkan fadhiya gudigii ka socday Raqayle iyo Daafeele iyo gudigii loo xilsaaray mise loo igmaday inay amaanada dadkii gaarsiiyaan haatanna waxaan gudagelinaa barnaamijkeena aan ku soo dhaweeyo nabadoon Xasan Yuusuf Maxamed sallallahu alayhi wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam wa baad ilaahay mahadsan wa soo ka wakan mahadis huma waxa mahadsane gudigii aan istaagay dhibaatadan oo walaalintii ka samatay biyaan aad ayaan mahadsanayn oo nabar adeegi amaanada inay gaarsiiyaan dadkii laan ka talagalay waxa kale oo aad ayaan mahadsanayn qurba joogtii oo Soomaaliyeed ama Islaamka oo soo kor istaageen walaalintii oo soo damqadeen oo qofka Muslimka ah jirshii markii xanuunsado korshey dhan wada xanuunsade hal far markii ku xanuunsato korka dhan wada xanuunee muslimkana kale sidoo kale wayna xanuunsato waayo walaalka kale muslima dhibaato haysan nasan dam qata waayo waxaanana muslimiinta soomaaliyeed oo qurba joogta gaar ahaan reer London ama reer Ingiriiska waxaanana aadsanka mahadsantiin amaanadan ilaahani dooro misakiyoyaano laakiin dadaalana meeshii ka haboonta inaan dhigno wana aragoo saytaan dadkii ka haboonaayti shalay waxaan ka gudubnay laba xaafadood maantana waxaan gudubanay laba xaafadood oo wada jir waa shalay gargaar ay ahaayeen laakiin laba xaafadood hadda wada jir aan ka gudubaan insha Allah oo ah Daafeele iyo Raqayle dadka Ilaahay ayaa deeqdo kore nin kale deeqa uma leh laakiin oni wixii ni soo gaadnaad gaarsii korno qofka wixii Ilaahay dhiibis dhiibu kore laakiin Ilaahay waasa waa arzaqis waasa waay mar soo koob kolo marka insha Allah dadkii gaara waayto insha Allah qorsho kale aan ku waya gaari doona insha Allah aadsan kama hasantiin qurba joogta insha Allah mahad alina gudii kamid ee baa sheegiba aadsan mahadsanya mahadsanyiin ururkan ku buhoobi khayraadkan la dagaalanka baahida iyo jahliga aadsan kama hasantiin gaar ahaan waxa aad mahadsanay gudoomiye Cusmaan Sheekh Cali Ahmed Sheekh Cusmaan Ahmed Cabdi Qadir Muudi Maahi Cali Cabdi Baab Muhiidin Sheekh Umar Muqtar Noor Macallin Yuusuf Abikar Cali Cabdi Rashiid Maxamed Abikar Maxamed Ciise Diinle Maxamed Abikar Maxamed Cabdi Cabdullaahi Sheekh Cabdi dhammaantiin aysan mahadsantiin marsiin soo wada koobo koro lacagahan Soomaali weyn aan soo dhiibati laakiin intii juhdi aan galisay meesha ka soo husnay dhammaantiin waxaan seenlanaa jizaakumullahu khayran meeshka soo biisay madalshii alaasiinsiyo
إلهي سينك دور صدقة دول كداوة وبي وحبضان وحبضان داد بادان أضر لداوة وواي إسبتال لجي وصدقة دي بدي داوة لان حالي والعرقي مركو حسين إلهي سينك داوة إلهي سينك دور بدل شيء الله سينسيو ونن إلهي ني حفظيو أمانة دا ميشين دقانو إلهي ني وعفوجيو توفيق دا هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تيهي نبدون حسن يوسف هاتن نوحان سينا يا ميت كميت إه قديقة نبدون عبد الله إبراهيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان للظالمين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد نرتا وحين تنك سلامية ولا لها قوب تاما وجيغانا فديان فتح هذا تاودين او ميشو من اسكين كشاينة سيدا دا فيلة ايو اي شيك دا فيلة ايو رقيلة كل وحاو كما حصنا على سبحانه وتعالى اسيانا كما حدا لياني waxaa mahadnaq si leh ragii kaalinta ka soo qaaday oo arintan maanta in mataqaana ay soo suporta gareeyaan United Somali suporta oo lan soo gaabiyay horumarinta bulshada la dagaalanka gaajada iyo jahliga waxaan lana aad samaxsantiin gudoomiyaha Usmaan Sheekh Cali mahadsanta Sultan Ahmed Sheekh Usmaan Abdulqadir Muday Mahi professor and professor Ali Abdibab Muhyiddin Sheikh Omar Jambalul Mukhtar Noor Maalin Yusuf Abikar Ali Abdirashid Muhammad Abikar Muhammad Isa Dine Muhammad Abikar Muhammad Abdi Abdullah Sheikh Abdi waxaan si lana dadaalka soo muujisan iyo walaalihiin Soomaaliyeed sinka garab taaganayeen aad sinka mahadsantiin insha Allah kullay ma ka dheeraadaan warka waqtiga la hayo waxaan si gudiga gal doonaa howlaha kale iyo intii dhimana in ka soo dhawaan inay ka sii hadalaan insha Allah taala aad isan ka mahadsantiin dadaalkiina dadaalka sii dar insha Allah doon Abdullah Ibrahim wali gudigi qudbadii ayaan ku gudi jirnaa haatan waxaan kali masiinaya al ustaad Yusuf Abdullah Abdi tafadhal bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillah thumma alhamdulillah amma ba'd waxaan mahadceliyeynaa dhamaan jaaliyadaha ka midoobay in anta isyaan walaalintiyo oo ka fanaan fatahada saameynta ba'an geysati yaani mahad guuti gaar ilay subhanahu wa ta'ala in soo ganaati thumma kadib waxaan soo ganaatay qof kasta oo aan soo damqado walaalahan anta oo muslimiinta ah oo biya ka dhax jiraan fatahadii wabiga shabeele fatahadis jeesideen yani in badan la ogiyo waxaan seen lana kun iyo koow jeer aad samaysantiin sida quruxda badan oo walaalihiin asan garab roogtaan guut ahaan jaaliyadaha gaar ahaan jaaliyada United Somali Support sida quruxda badan oo intee asan garab istaagteen maanta waxa hortaana fadhiye walaalaha ino reer raqayle iyo reer daaf eele sidan filaw dhamaantiyoona dadkii mudanayeen oo la soo xuli waaye misana biyaha xaqiiqdan qaayno waayo ilay subhanahu wa ta'ala haddin ka been sheegno maalinta qiyaamiyo miyo firru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi maalintaas yaan sugaase yaani qoladan hadda intay la kasoo run sheegina waxaan qabay marka barnaamij show inay mudan yihiin isna waxaan in badan aan sinka baroorujiyane oo isla markan yani eneen mana sheegash iyo dibna aan ahayn in aan samahad celisay ilay subhanahu wa ta'ala oo dadkan ka soo qaadi oo walaalintii ah iyana samahad celisan waay rasuul sallallahu alayhi wasallam sidii waay mahamad celiya ilay subhanahu wa ta'ala qof dadkan mahad celine hadis dadkan mahad celis markaas ilay subhanahu wa ta'ala oo sinkii mahad celiye marka waxaan rajoyayaa dhamaantayno yaani in ontay oo aan wada ducayno qoladan wala soo biisadi yaani lama isla dhalatina male lama ontay meel kale ka kooytina male qof walba shata meel ontay shal duun iska kooy laakiin waxa in soo dam qadeena walaalaha ontay maanta biya ka jiro process oo waay shali dad la siiyay geegi si la siiyay bari qol kale la siiyay yaani process kan waa waaye
لئن شكرتم لأزيدنكم واي ولو أن رجوا يعني إن فتحات مثلا قف دواتي سن إن وحل سيو أن أنتو غانا قف والبب إن أنت إلي سبحانه وتعالى أزميلك ورابي لكن قف كي كين صدام قد شكرا الله ده إلي سبحانه وتعالى مركز يسكين مهات عليا إسنن وها أمهات سكن سوغنا تينامان بلشوين تي يعني رر يعني سومالي سبوت إن سومالي سبوت أنكو هروي ولال كاينو قدومي عثمان شاق علي أحمد شاق عثمان عبد القادر مودي ماهي علي عبد باب محي الدين شاق عمر جنبلول مختار نور معلن يوسف أبيكر علي عبد الرشيد محمد أبيكر محمد عيسى الدين محمد أبيكر محمد إيو ولال كاينو عبدي عبد الله شاق عبدي نسينك مهات علياني walaalaha laha oo san soo damqateen gacanta quruxda badan asan fidiseen waayo awaalkii ma gudu korno ilay subhanahu wa ta'ala rajoyaan in asin gudo sida quruxda badan walaalihiin asan garab istaagteen oo quruxda badan hadan yani qoladii san soo xil saarteen misana gudigii oo markan untay oo garab يعني جوكت له كجيسد برنامج كان هدي إين عن هذا لعين ما أنت ردك ماذا أفقوي وحن خبي أني إن أنت أي أو لكوربشن غري لهاي لكن قف ولا شيء أو هذا يعني ولا أن نجدي مرجوي وميل كل الناس جيو لو أنت جد إين عن هذا لعين وحن أرجع جرني يعني ولا وكوي جرو حي كوي نقولي جين الناس ينسو غير ما فيلاو لكن سنة هذا عندما بجد مركل أس أسي لإسحل ساري وهاوديتي قفل بو قفك كل والله حساب تمه حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا يعني لحساب تمه نفس الدين أنت ألسن لحساب تمه نكور قدي قديس ولا غلط قالوا وحان لنا إيه سيدة بكفايل عين سيدة نلويلو إذ لحساب تمه كان الله شاقة والريال تيجي نساز واي واح غلط ناس كدوية إن ما أرغوا يا مركة هادي أنت ألس كدو ونان مثلا ألس كهير نان مثلا قف بقفك كل أنت ولا بنانك مركز إنك شاقة وحاولي أزي برنامج كي يعني نعمة إلهي نسي إن أنا كشكرنا marka rajoye in badan ina iska duwanaado min gudi illa gudi hoosad gudi koraat waxaan filanaa shal gudinka qabilna inta lagu gudi hadana gudi kala wakooyo ay aanan daaf eeli iyo raqayla kamita barin waxaan sugaana hadana gudi kala sugaana gudiyadii oo joogtada waa kana qolada fadhiisa waayo oo fulintii untay ka magacaaban gudiyada kala waxaan filanaa gacmaha in la iska xiro qolada untay banaanka war warxuma tashiilka ka wadan waxaan filayaa in untay la soo gaabiyo waxa uu ka soo gaabiyo kore waqtasimu bihablillahi jami'an inaan iski hirno gudiyadii yaani barnaamijka sidaas hadan soo dan aragaasan maanta ina untay shukran asdato untay walaw la isiis dato hadana barinas ka kooda hadii untay la ko soo tawo misan qof untay ehelka la ka soo tawo yaani qofkan hadii la siiyo qofka la walaalka wala siiyo ay taasna guutahan gudiga untay dirdaar aan jeediyaysay kama had santiin sidoo quruxda badan asna soo garab istaagteen walaalahayno isna kama had santiin loo isin asan jir lahayn mise fataadan ay jir lahayn lacagta meel la jeeyo la waayay mise kale in baalayti laakiin ilaahay waa subhanahu wa ta'ala waa soo waafajay isin in la siinsiyo oo sidoo quruxda badan la siinsiyo warkan ka dheeraadeen filay waxaan laya salaamu allah aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aadi u mahadsan yahay al ustaad yusuf abdullahi iyo baraarujintu uu noo soo jeediyay weli barnaamijkeena ayaan gudu jirnaa haatanna waxaan kelima siinayaa mid ka mid ah gudiga maxamed abuukar cismaan waayeel alxamdulilahi rabbil caalamiin wa bii nastaciinu calaa umuri dunyaa wadiin wasali allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam amaa bacad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka aan ku horeyto waxaa aada iyo aad anaka maxataliyey gudiga oo degmada ama deegaanka anka dhawar hiradii dadka fatahaada biyaha wabiga shabeelle degmada afgooyo oo dhibaatada bacaan ka jeesadii in dadka iyo deegaanka oos aan adeego habeen iyo maalin as aan ka harganna wanasana hundurne si dadka lacan samata biyahay gudiga asanka horooyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aada iyo aada anaka ammaane arrintan haddii gudigan oo joogtada ama gudigan oo fatahaada biyaha wabiga shabeelle degmada afgooyo isan jir hayne intiinaan weji badan meesha ma kusoo kulumahayne waa sida la sii sheegay shalay laba xaafadood meesha in ka qaabilni maanta laba xaafadood meesha in ka qaabilaan an ka qaabiloo hayne wiis aataan ilaahay siin barakaayo
laba xaafadood kale u dhiman boolguri iyo siigaal u dhiman haddana waxa aanu gudwaane laba xaafadood kale ama laba tuul oo degmada afgooy hoos ku yaaso galawar iyo sagaalad u dhiman intii la aan ka soo tala gali oo dhibaatada oo biyaha wabiga shabeelle degmada afgooy ka dhiiti wixii gacantaayna soo gali walgaarsiiye amaanadana waxaan dareemo hayne amas dareemo itaana dhammaantiinba meeshii mudanayd in la dhigo haya nin walba dhibaatada ka dhiidi weji kasta manii cusub meeshan kooyo haya manii cusub marka taasna waxaana ka mahadceliyey guddiga nidaamkii la aanka talagali amaanada aad iyo xunta laakiin ilaahay ni fahansii meeshii ka haboonayti inaan dhigno wanan kala tashano taas guddiganka ammaane waxaa kaloo mahad guud iyo gaarba annaka mahadceliyeyne United Somali Support oo la magacbati horumarinta bulshada iyo la dagaalanka baahida maasha allah united aad annaka mahadceliyeyne weli ma dhiine jaaliyadaha kale intan xaafadood oo hadda united somali support wa iska leh intan xaafadood hadda barnaamijkan in qeybiyo hayno iyo aan madaxa banaan iyo iska soo aruuriyeen iyo aan danqadeen dadka iyo deegaanka iyo aan danqadeen waa waxay biyeena dadaal aad aan fara badan oo inta xaafadood afgooy iyo ka koobanta damaley iyo dhagaxtuur caytiro raqayle daafeyle siigaale boolguri dhammaantiyo maasha allah aad iyanka mahadsanyiin marka waxaan lanaa insha allah jaaliyadaha kale inay kasoo daysadaan shaksiyaadka kalena inay kasoo daysadaan sida nidaamkan dadka dhibaatada aanka dhiidi si la aan samata biyahaay si luqtiyo banaanka la aanka jeeyahaay un hay-ad manii maqan dad kale manii maqan laakiin waxau sii maqanaa walaalintiin walaalintiin nabihiisiin soo gaarsiiya nocan la siinsiiya sida ammaanada qaabkii la aanka talagali la ambiye meeshii mudanaytii ula dhige nin dhib aan qabne dhib asqaba ma lahaw waxau la siiya ninkii dhibka qabi oo dhibaatada ka jiri lo beegsadee taasna waxaana ka mahadceliyeyne guddiga oo aan dhabar hiradi dadka iyo deegaanka inay aan dhabar hiradaan oo dad shoy aan dayacne marka insha allah waqtigu nihaaye dooga ma ka dheeraadaano insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamed abuukar ismaan haddana microfonka waxaan kasoo dhawaayaane guddiyadii ka socdeen xaafadaha aytire iyo raqayle waxaan ka hormaraane guddiga raqayle waxaa ka socdee nabadoon abees soo dhawow alxamdulilah aladii binicmatii tatimu saalixaat waashhadu an laa ilaha ila allah waxda walaa shariika lah waashhadu anna muxamedan cabd ullahi warasuuluhu ballaga risaala waadda alamaana wanasaha alumma wakashafa alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataahu liqilmi rabi alcaalamiin ama bacd ikhwani fi laqida fasalaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu ilaahay subxaanah watacaala ayaa mahadiska leh oo nisoo waafujiyay xafladan oo aadan qurux badan ilaahay subxaanah watacaala oo ka mahadsan allah subxaanah watacaala ikhwaanii wa akhawaatii waxaan iskiin sheegaanaya mar walba oon hoolkan dhowr jeeran kulugni walaalintayna oo guddiga guddiyaasha ka mid ah sida yaqanaa guddoomiyaha guddoomiya guhenka nin fadiyaan iyo maaragtay guddiyaashiyo aad ayaa mahadsanyiin mar walba inu soo xusoo hayaan unina waxaan ka mid ahnaa yacni nabadoonada xaafadani raqayle insha allahu tacaala dad ammaanadiyo gududoo haya waayo mar walbana nisoo xusoo hayaan yar iyo badi wixii soo gaaro walaalintayno la qeybsadoon hayne wa jazaakum allahu khayra aljazaa fi dunya waalaakhira ilaahay ka awaal mariyo dadaalka iyo wadaagna ilaahay maaragtay alla aan ka darsamo waxaan kaloo mahad celiyaane dadka jaaliyadana yani oo reer ingiriiska hadda lanin sheegi oo inay walaalintiyo dhibaatooyinoodhibaatooysan oo wala soo gaarsiyo hayaan mar walba had iyo jeerba aan fadiyaan inay walaalintiyo kaalmooyaan insha allah waxaan lanaa isagana ilaahay subxaanahu watacaala alhasiin kaalmooyo maaweeli suubanaha sala allahu alayh wasalam hadin sheegay wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii yani qofka muslimka ee walaaldii intiis aan kaalmooyaaw ilaahay subxaanahu watacaala usan aan kaalmooye haddii ilaahay subxaanahu watacaala adig walaalka adigaan kaalmooyne ilaahay usna ka dayace subxaanahu watacaala marka ilaahay ma dayaco walaalintaa inu soo dadaaleen wa jazaakum allahu khayra aljazaa fi dunya waalaakhira sidoo kale waxaa waaya mar walbana in wala basado aad iyoan faylante maaweel walaalka dhib inaas ka fiirsato ma aha ilaahay subxaanahu watacaala waasdin sheegay markii la biyow sheyga wamaa anfaqtu min shayin fahu yukhlifuhu wax walboos biiso ilaahay subxaanahu watacaala bedeljee sheene haddii isku shiliin biiso ilaahay bedeljee geedka soo geliya laakiin maadaan baahanya caqiid ahaan inaas aaminsanaato marka insha allahu tacaala aad iyoan mahadsanyiin sadaqadan aad iyoan faylante maaweeli suubanaha sala allahu alayh wasalam sheegay ittaqu nnaar walow bishiqi tamra naarka cabsada hal gobol timir ba ahaato dhiibada macnaa naarta ilaahay ku badbaadiya subxaanah watacaala marka mar walba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan jecelnaa walaalintayno
وجاليدس ومرول يعني أو إن الهريرة أو دوات ثانية قدام غدين وهنجأنا إن مرول بسيد نيويلان ووالالين تيو ودوات تويسن دوات هذا كسارة إله سبحانه وتعالى هنوسار دمان تاينا ب مركب وانقل أسكن شجعنا قف على لقف كي به لسوق جارو الحمد لله هذا هو ما يوالي لإن شكرتم لأزيدنكم إله سبحانه وتعالى واصل يا لإن شكرتم لولله يا لام القسم وعي لأزيدنكم سين زائدة أو سين زائدة لكن هذه هذه تمام كل لقسيه يا أخي كان ما تزني قويري إذا تتو أما لبعض كل لقسيه لبعض ميج أنا زيادة هاي مرة الحمد لله كبدنا كرو كويس إن شاء الله إلى إلى إسناك النقادو مرك هل دلاله قلب إذا نذيف الكديقو ولا لين تاينا أهمي ما لين هوش أنسو أذانو إينا هل أن دعائه إن شاء الله تعالى أنت تكلم دينك سو كوبه وجزاكم الله خير الجزاء نبضون أويس أو كسعودي جديقة رقيلة هذا نوع حناسي جدوانة إسلا جديقة رقيلة سنة الناس لوا كلمون ينسو جيديو حسين شريف وحنا هلكان كسلامي جديقة أورتان إستاجي إن ولا لشو فتح هذا وحنا كقبضه مركز لباتنا وحنا يا كن يكو جرأت سما سنتين دات كلام مركز لباتو حنا مركز دعات وحنا يا دات كي أنسو إستاجي إن ولا لشو وحنا قبضان ين أتن كم هاد نجاني مركز أنا كسيف قال مرو إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي وحن جود جرنا قد بجدين تي جودية دي لبضة مع لبضة أها مانتا داف إيل إيو آي تيرا وحنكسو جود بني جودي جيرا قيلة إنه متلاين نبضون أويس يو حسين شريف هذا ن جودي جي داف إيل مع مدن كسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله عين به نيسو ليبتين نيسو غير غير على سينسيو حافظ الداف إيل qeer allah sinsi walaalahayna gacantii tii kuluut allah ka dhigo onon weeni soo dibteen baraka allah nin ka dara walaalahayn si sharaf leh ni wareejiyo haya qeer allah sinsi isna oo ka sheekeynta wasaaskii ahmari wihi soo socdo wihi si soo socdo ba marka insha allah dana waxaan gudi galaane qeybisti aan gudi galaane aan ka horo liiska koobatan dhagayaan waxa waaye liiska dafeele Okay. Binti Musa Sidhu. Amin Sheikh Inu. Fadhuma Yusuf Shane. Marian Muhammad Ali. Dahabu Bashir Abdi Million Awokar Yeru Aisha Shu'aib Sidhu Sulaiqo Ahmed Ali إبراهيم بوحة إساق فاطمة ميو موسى أمنا عبد الله بولي ستي حاج عبدي نورتا نورتو عبد حسن نورتو آذن مرسل مريان علي محمد هدف إلى الماضين حافظ الرقيلة ولي محمد عثمان مريان محمد نور حليم ميو علي مريان عبد القادر علي مانو عبد القادر آدم
شكري يوسف ماحي حليمة كولي حيسي حاوة عبد إبراهيم مريم محمد بلوش لول حسين محمد شريف جيلاني حاجي حاو حسين محمد فاي عثمان مركو رملة محمد عبد الله سامي مركي ان شاء الله برنامجي جو جو وين نمادي الى يوم هاتسن ثم وحكم عسنا جودي اسكي هيران او سي هاب سامي ولان وابولو هيا ما انت ميلا ولا كي ورقتين ورسك ديلي ورسك ديلي ورسك بوبي ماشي وحواي هذا معمول توصل اداري سنواي معمول كاسات لك ما هتلي دكي سوري وين ام هتلي إن شاء الله بلوش هذه كسوق قبل شنو هلا إلهي سين بركة إلهي سين بركة بيشي سوقاري نكين قارنا أنا ما لين كلام لقاري إن شاء الله لا تكلم إلهي ده قدونا وهكذا نسين كفلان نكين ورك قاري ولا شيء ناس قارس يكره ما أنت هذي ولا كعبها هلا كيل بريس كقد دهن مركزين أجر لنا أسكالتا سين سلام أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سند وقتك عدنا سيسي channel كأفجوي ميدي شو سيدا عدو ضاوتي واتكم عد سنتعي